madax dhaqameedka odayaasha iyo dhalinyaradan oo si wada jir ah shir jaraa idigu qabtay hotel Allore ee magaalada Berbera waxay taageereen shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata beenyada. Waxa kaloo ay taageereen digreetadii madaxweyne Siilan iyo ku magacaabay wakaaladda u xilsaaran beenyada iyo faaleenka. Dhanka kale waxay xukuumadda ka difaaceen eeda ay u soo jeediyeen madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Togdheer, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay tallaabo ka qaado cid kasta oo ka soo horjeeda maalgashiga iyo horumarka. Dowladda qancin oo annaga naqanin bay runtii la taagan yihiin meelo badan, rag badan oo muraayada oo aan runtii ku waday inay u dhexeeyaan dadka oo suldaamo leh, cugaal leh, jiif caaqla leh, arrimaha gudaha hoostaga mushahar qaataba waxay kala ahaayeen muxuu ahay magaalooyinka degmooyinka jidgooyaan u gelinaa. Mar haddii taasi waxaan leeyahay, haddii kuwii jiif caaqilkii suldaanka leeyahay jidgooyaan gelaya waxay noqonaysaa aniguna inaan idhaahdo dee jidgooyaan gelayaayo waxa weeye cadaanku iyo ciddi kasta wax iibsanaysaaba iyo waxa uu qabanayo iyo wax iibsanayo wuu soo eegaa. Sida runtii ah iskuulka dayaxa kuwa dhisaya, kuwa ceelasha qodaya, kuwa dekadaa dhisaya waxay nagu caawiyeen lacag, maadaama intay nagu caawiyeen bay misena waxa la qabtay soo eegaan. Kuwana waxay iibsanayeen bay soo eegayaan. Faygii wuu soo dhammaaday Sanaag, ceelif weyn horey u tagtay, wakaaladdu way dabeyt way raacisaa, ciddii ku taxalluqday waa raacisaa, cidda beeyada leh way raacisaa, horumar bay wadaa. Cidda ka soo horjeeda anagu waxaan u aragnaa qaran dumis. Waxaan ka hadlayaa Nololukuruwaaga baryahan soo food saaray beeyada. Waxaan leeyahay Caaqil Faysal Abukor waa lagu ogaa marka horena Ingiriiska argagixisa lagaa keenay. Markaa maantana haddaad ka furinaysid argagixisnimadii beeyadu ay soo gashay gabadhan gaalada waa tii aad shalay sanaa keentay ee adigu aad gacantaada ku waday. Maanta haddii wakaalad la magacaabay inaad ka hor timaado adoo jiif caaqila oo ka sarreeyey Axmed Faarax oo bixida guud jiif caaqilu ahaa aabaha aad ka dhaxashay inaad tiraahdo jidgooyaan ka gelaya, dee maanta wakaalad iyo dowlad baa waddan ka jirtay haddii ayna kala qaban weydo kii jidgooyaan loo gelayna waa loo geli, ceer gaaban waan isugu imanaynaa. Waxaweyaan dadka ku kacsan ama buuqaya meelaha ka buuqaya waxa weeyaan dad dilaaliinah, ha yimaadaan oo shirkadda ha u yimaadaan dadkaa dilaaliinta. Halka ma dilaal way ka helayaan ku filan shirkadda ha u yimaadaan, ha la shaqeeyaan, sabxadda ha laga daayo, dhirta la goynayo la gurayo, meelaha lagu beerayona ha laga daayo. Wakaaladdana waxa weeyaan waa maarayihii madbacadda qaranka Cabdillaahi Cali waa nin macruufa, waa nin qaaliya, nin la xagan karo iyo nin lagu buuqi karo toolama. Waxaan u taageeraynaa shirkadda Asli Maydi oo waxqabad fara badan iyo shaqo abuur iyo horumar intaba dalka ku samaysay aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa digreetadii madaxweynaha uu ku taageeray agaasimaha guud ee wakaaladda xabagta beeyada ee uu ku magacaabay, taana waan u taageeraynaa. Waxaan u leenahay waayeelka hadlaya indhihiinnu meel kale ha qabtaan, balagtaada eeg meel kale aad indhi taagtaaye, indhihiinnu meel kale ha qabtaan. Waxaan leenahay indhihiinnu yacnii Allahay soo hadeeyo nin weyn oo waayeel oo looga wanaagsan, saasaan yeelayaa ama waxaasaan sameynayaa. Wax wanaagsan inuu ku hadlaba waayeelka loogu baahan yahay. Kasambuur beeye Ilaahay baa siiyey, laakiin Asli Maydi ka hor dameer malab sida ay ahayd may jirinin waxay beeye tahay. Asli Maydi ka hor beeyada waxay tahay iyo qiimo ay tahay toona umay lahayn. Haatanna wixii Asli Maydi ka hor marinaya waxna lama diidayo. Wixii gobolka horumar keenaya waa la soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum, soo dhowba la leeyahay welcome. Laakiin wixii gobolka horumarintiisa kasoo horjeeda waanu kasoo horjeednaa. Wakaaladda xukuumaddu u magacowday Cabdillaahi Cali-na aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Aragni xiisadda jirta madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo meel kasta ay joogaanba waxaan ugu baaqayaa waxa laydin doortay waxa weeye dhibaato kastoo timaada iyo harfad kastoo timaada in xal lagu dhameeyo. Hawsha xal baa ku leedihiin, waxaan idin ku baaqayaa inay xal ku gashaan oo la joojiyo waxyaalahan laysu marinayo warbaahinta. Haddaanu ka hadalnaama shirkadaasi ina gelaara waqtiga hore waxa uu siisan jiray 0.5 iyo waxaan ka hooseeyabah, laakiin shirkadan Asli Maydi waxay gaarsiisay meel aan horeba loo gaarsin. Mubarak Nirig, Star TV, Berbera.